madaxweynayaasha shaqo Kenya iyo Soomaaliland Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa warmurtiyeed ka kooban 10 qodob ka soo saaray wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Nairobi kadib markii Kenya ay casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Soomaaliland warmurtiyeedkan wada jirka ah ayay labada madaxweyne ku sheegay inay dib ugu xaqiijinayaan sida xoogan oo ay uga go'an tahay inay sii dheereeyaan xiriirka saaxiibtinimo ee Kenya iyo Soomaaliland qoraalkan ayaa lagu yiri labada madaxweyne waxay xuseen iyagoo aad ugu qanacsan in iskaashiga ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliland uu salka ku hayo mabaadi iyo qiyam ay wadaagaan oo ujeedkoodu yahay kobcinta nabad waarta, xasilooni, koritaan joogto ah iyo barwaaqo wadaag ah iyada oo ay qusayso arrintan waxay ballan qaadeen inay xoojiyaan oo ay sii dheereeyaan iskaashiga u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliland. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray in labada hoggaamiye ay wada hadalladooda diiradda ku saareen ballaadinta xiriir ganacsi, sare u qaadista wada shaqaynta xag duulimaadyada oo ay ku jirto ogolaanta duulimaadyo toos ah oo u dhexeeya Nairobi iyo Hargeysa iyo ka wada shaqaynta horumarinta beeraha, xoolaha, waxbarashada, tamarta iyo iskaashiga dekedaha Berbere iyo Mombasa. Labada madaxweyne ayaa isku raacay jadwal ay ku fulinayaan qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen. Waxaan ugu weyn in Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ka hor dhammaadka bisha Maarij ee 2022-ka, iyada oo Soomaaliland ay casriyeynayso xafiiskeeda xiriirka ee Nairobi isla waqtigaasi. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa bilaabaysa duulimaadyada tooska ah ee Hargeysa iyo Nairobi ka hor bisha Maarij ee 2022-ka sida ay ku heshiiyeen. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale ogolaatay in saraakiisha sare ee Soomaaliland oo ku jira liiska hore la go'aamiyey, isla markaana dokumentiyada socdaalka ee Soomaaliland ugu safraya Kenya ay fiisaha ka codsan karaan online, isla markaana garoonka lagu siinayo marka ay yimaadaan. Taasi oo fulinteedu ay bilaabanayso ka hor bisha Maarij 2022-ka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale xaqiijiyay inay mas-uuliyad ka saaran tahay xaqiijinta amniga iyo xasiloonida gobolka si ay taasi ugu ogolaato shacabka inay raadsadaan horumar dhaqaale, bulsho iyo xasilooni. Iyadoo ay u qusayso arrintan, labada hoggaamiye waxay isla qireen in Soomaaliland ay sannado badan ahayd nabad iyo xasilooni, taas oo ku timid sida ay uga go'an tahay mabaadiida dimuqraadiga ah iyo aasaasidda hay'adad dowladeed oo adag. Kenya iyo Soomaaliland waxay sii wadi doonaan inay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta nabadda iyo xasiloonida iyo raadinta barwaaqo wadaag ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay sidoo kale sheegeen in saraakiil sare oo ka tirsan labada dowladood u xil saareen inay si wadajir ah uga shaqeeyaan hab loo horumarin karo heshiiska guud ee iskaashiga qodobo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada shacab, ganacsiga iyo maalgelinta, la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada dhinaca internetka, waxbarashada iyo qodobo kale. Waxaa sidoo kale labada hoggaamiye waxay isla qireen dadaalada Kenya ay ugu jirto sidii nabadgelyo, xasilooni iyo barwaaqo looga xaqiijin lahaa Soomaaliya, taas oo fursad u siinaysa in ay ummadda Soomaaliyeed si xor ah u muujiyaan rabitaankooda qaranimo. Gabagabadii, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uga mahadnaqay dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo guud ahaanba shacabka waddankaasi Kenya horumarinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal ka dhexeeya martiqaadkii iyo maamuuskii qiimaha lahaa ee ay u fidiyeen waftigiisa. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu u rajeeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi caafimaad iyo cimri dhar, shacabka Soomaalilandna nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Halkani Warda TV kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaasi ku cajab geli. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenahay YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaasi ku cajab geli. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenahay YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaasi ku cajab geli. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenahay YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidiin. Warda TV.
halkani warda tv kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaraanta si naku ajab galiya sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa youtube ka subscribe sa mahadsanidiin warda tv halkani warda tv kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaraanta si naku ajab galiya sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa youtube ka subscribe sa mahadsanidiin warda tv halkani warda tv kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaraanta si naku ajab galiya sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa youtube ka subscribe sa mahadsanidiin warda tv halkani warda tv kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaraanta si naku ajab galiya sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa youtube ka subscribe sa mahadsanidiin warda tv halkani warda tv kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaraanta si naku ajab galiya sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa youtube ka subscribe sa mahadsanidiin warda tv halkani warda tv kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaraanta si naku ajab galiya sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa youtube ka subscribe sa mahadsanidiin warda tv halkani warda tv kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaraanta si naku ajab galiya sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa youtube ka subscribe sa mahadsanidiin warda tv halkani warda tv kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaraanta si naku ajab galiya sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa youtube ka subscribe sa mahadsanidiin warda tv halkani warda tv kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan samaraanta si naku ajab galiya sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa youtube ka subscribe sa mahadsanidiin warda tv